agaasimayaasha wasaaradaha warfaafinta iyo sidoo kale tamarta ee macdanta Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xilalka la kala wareegay munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ay xilalka kula kala wareegeen agaasimayaasha labada wasaaradood ee warfaafinta iyo tamarta Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta labada agaasime ee madasha xilalka kula kala wareegaya sidoo kale shaqaalaweynaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda warfaafinta iyo tamarta Somaliland. Muhtar, anagu saaxiib baan u nahay, waan soo wada furnay kontanaan isku haye. Waxaan leenahay agaasimahaygii hore ee wada shaqaynta dhow lahayn aad iyo aad baan ku amaanaynaa. Amaana fadaarintii intii hadashay waa ku dhameysay. Maxamed Yuusuf, haddaan dul istaago Maxamed Yuusuf Ismaaciil, runtii Maxamed waa nin shaqsiyad leh, waa nin ka dowladdu waan ku hambalyeynaya isagiiyo Mukhtaar iyo ragga dhiggoodaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in uu u garto inuu dhalinyar fara badan siiyo. Maxamed Yuusuf oo isaguna wasaaradda sidaas la mid ah si weyn uga soo shaqeeyey iyo wasaaradda ka horreeyey oo wasaaradda biyuhu ka mid ahayd oo runtii anagu aad iyo aad u soo wada shaqeynay, waa shaqsi aad iyo aad u qiimo badan oo furfuran oo qosalka aad Mukhtaar ku sheegteen mid la mid a leh. Sidaa laga soo wada hadlay runtii xil laga tegayo afarka dhisu magacaayo runtii wax qiimo badan uu leeyahay jirto waa waa la suubiya qofka kuwaysa, laakiin waxaan dareensanahay sidaan ku arko wasaaradda warfaafinta halkan waa ka dhacay ay ka muujiyeen runtii agaasimo soo wada ahay horta maanta wuxuu la wareegaya waa agaasimaha ugu muddada dheer Soomaaliland wuxuu kala wareegayaa xilkaa wasaaradda macdanta iyo tamarta marka laga reebo abdiguriy uu kala wareegayaa agaasimihii ugu muddada dheeraa Soomaaliland xilkaasna wuu usoo kordhay. Wuxuu usoo kordhayna waa intaa halka ka sheegteen fanaaniintuna ay sheegeen inuu yahay nin runtii dulqaad leh, dadnimo leh, dad isku mas-uuliyadda iyo waxqabadka iyo intuu haba qaadaa xilka ay ummaddu u hayso ummadda iyo adeegyada ay ummaddu dowladdu u qabanayso kuma ummadda waa meesha xarunta ummadda kaasiso waa meesha la rabo runtii qarankeeda Ibraahim u noqoto, waa meesha la rabo runtii qarankeeda ay u noqoto tilmaan iyo toosin. Waniba xilkaas nabadii hadday lagu yeelan lahayd iyo socon lahayd halkaa mari lahayd horta Mukhtaar bay noqon lahayd. Gurnimada, dulqaadka, deganaanta, iskuwadka, inta qof bini aadana oo mas-uuliyad yahay buu halkaasi lahaa. Aniga iga daadayar ee agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ah, dad badan maaba laga yaaba inay saaran xuu amaanaya oo qofku waxa uu yahay in la qaraabo wax weyn. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Soomaaliland ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay madashan ay xilalka kula kala wareegeen labada agaasime. Runtii laba nin oo ku cusub baaha maamulka dowladda waa laba nin oo labadoodba ay bisil yihiin, waa laba nin oo muddo badan kusoo jiray maamulka dowladda. Waxaynu ugu ducaynaynaa arrinkii laga qusaya waxa weyaan inaynu ugu ducaynaynaa xilka cusub in Ilaahay u fududeeyo. Mukhtaarna wuxuu igu wareejinayaa wasaaraddii warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Xaflad kolley hadday aan wasaaradda aan wax waa yar ka yiraahdo macdanta iyo tamarta waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qarankan aynu muhiimadda ay u leedahay. Nasir Cumar, wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland ayaa gabagabadii munaasabaddaasi ka hadlay isaguna uu xilalka u kala wareejiyey labada agaasime ee madashan ay xilalka kula kala wareegaya. Xilkooda u joognay inaanu kala wareejino waxaan leeyahay aad iyo aad baad Ilaahay baan idiin ka rajaynaynaa inuu labada xilal idiin dhiibay idiin fudeydiyo. Mukhtaarna waan uga mahad celinayaa wada shaqaynta dhow ee shaqsiga iyo ta saaxiibtinimada iyo ta mas-uuliyadeena soo dhex martay mashaariicda uu sheegay oo dhanna waan uga mahad. Soomaali Cabdi Axmed Karille, wararka Muqbahiya Caalamiga ee Gobnimo TV, Hargeysa.